waxaan leeyahay war waxa weeyaan xariga dunta yar haddii la kala jiito way godaa danta uma geylumi haddii madaxweynuhu magacaabo ay guddi oo uu yidhi ma magacaabayo amba ayna dhicinba uu ka aamusay ma magacaabayo maan maqan laakiin uu ka aamusay waxa weeyaan in markaa meel dhexaha laysi dhowr goor baan ka hadlay waxaan imanka inugu dibisay laba xisbi awcudiyo iyo kulmiye ayaa taageeray doorashadii la qabto komishinka na qabto waxaan leeyahay haddii laba ay israaceen xisbiga wadani danta qaranka inagoo horeba uga tanaasulay oo nidhi doorashadii maalintii lagu dhawaaqay raggii ka hadlay war haddaynu kol haddaynaan lahayn madaxweynihi waa laga qaado annagaa ah madaxweyne aan laynaga yeelin haddii aan tanaasul oo aan taageero waanu isku raacan imankana waxaan leeyahay arrinta haddii halkaa taagantay ijiid aan ku jiido waa gacmadaalis kulmi wadani waxaan leeyahay wadani haddaan lahaa inagu dulqaata cabdiraxmaanoo dulqaado sharaf bay kuu tahay maamuus bay kuu tahay waa ninkii waagii tanaasulay baa la leeyahy waxaan leeyahy wadani hadday cawdanayan komishinka ma ogolin waxaasaanu diidaynaa guddoomiyaha waxa waajibka u xeerku dhigaya doorashadu amba xeerka doorashadu dhigaya inuu guddi u magacaabo waxaa laga cawday madaxweynaha isaaradta xilku inuu guddi u magacaabo anag yeeli maayo anag yeeli maayo dantii ummaddaa ku lumaysa waxaanina qaban aan qaadanno oo haddii guddigii madaxweynuhu magacaabi waayey oo komishinkii la baari waayey oo waddadii ku habboonayd la marin waayey doorashadaan ogolaanno danta guud ee ummaddaa ku jirta qabiil qoomiyad qaran qaranku waa halka ugu dambaysa la noqdo markaa taa anigu yaan ku dheeraan hale arrinta qabyaaladda aan yarayno oo ha laga baxo qarannimo aanu fikirno waftigii shalay noo yimi intii soomaaliland jirtay guushii ugu weyneyd xalay bay noo soo hoysay britishka ama britaniya wasiirkii gaashaandhiga oo miisaan weyn ku leh ayaa inoo yimi ciidamadeen noo dhisanaya waxaan dee dowladda britishka ayaa inaga caawisa oo dhista oo tababarta nuxurku waxba idinka qarin maayo axmed